السلام عليكم مقارنة مال باجوكتين oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo ugu dambeyn ayuu body oo heshiiskiisa markaa soo gabagaboway Barcelona oo qarka u saaran xaaladda Rodri inay gabagabayso United oo dambeed bidix ka doonatay kooxda Club Brugge Arsenal oo darbaxa kala kulantay Barcola iyo sheekadiisa xaaladda Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo heshiiska hata la gaarayo ay ku aadeen Ferran Torres iyo akhbaaradii kale ayaan eegaynaa haddii aan muuqaalkeeshan wala garay kanaalkana subscribe noo saar haddii aan ku bilowno akhbaaradii ugu dambeeyay suuqa oo horar badan ayaa la diiwaangelinaya waliba xaaladuhu waa tira beel heshiisi ayaa la gabagabeeyay kuwana wada xaajoodadooda ayaa haatan socda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan si rasmi ah kale ugu noqotay wada hadal rasmiyana kula jirta kooxda Paris Saint-Germain ugu dambeyn Arsenal waxaa la yiri cirka ah idin jira cabaar maca salaama idima doonayo marka dhinaciina uma soo socdo sida ay warinaysa majalada The Sun Arsenal ayaa shalayto ku soo biirtay dagaalka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Barcola sida aniga xataa idin la wadaagay ugu dambeyn wararku waxay sheegeen in Arsenal ka tagtay sameysay xidiga la xiriireen laakiin maanta maxaa soo baxaya Arsenal oo darbaxa kala kulantay Barcola Arsenal waxaa la yiri idima rabi adinka marka idima daneynayo kaliya Liverpool ayaan daneynaya warka waa loo soo cadeeyay marka Arsenal waxaa kula yaaba meel og yihiin inay darbaxa kala kulmayaan ay dareemayaan waxa ka uga imaan kara ay isku maqiiqayaan nimanku markaan waa lagu soo gacan seeray waxa la yiri marka adika idima baahni Liverpool ayaa green light kala siiyay laacibka Liverpool ayuu mar walba doonaya Liverpool Paris Saint-Germain wada hadal rasmi ah u socda oo wada xaajoodada xidigan ku aadan Barcola heshiiska shakhsiga mar hore ayuu Liverpool la gaaray oo wax walba waa deal isdhan laakiin waxa dhiman Liverpool iyo kooxda Paris Saint-Germain inay heshiiyaan xitaa warar kala duwan ayaa imaanaya in labada dhinac ay heshiiyeen dhinaca kalena waxa la leeyahay lama heshiin sida aan la socoteen isbuucii la soo dhaafay haatan sheekadu waxay maraysaa mid gabagaba ah Arsenal oo sheekada isku soo maqiiqdana markaan daaqada ayay ka baxday oo xidigan markaa uu ku gacan seeray oo kaliya wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Liverpool jamaahiirta Liverpool marka dhoosha ay ka qoslayaan waxay leeyihiin kabtiina maahane maxaa idin soo geliya marka reer Arsenal meel kale ay markaan u dhaqaaqi doonaan marka laakiin sheekadii Barcola way soo fashilantay dhinaca kale to xaaladda ayuu baadi wala Man City deal isdhan wax walba way dhamaadeen 90 milyan ayuu laacibkan ugu soo biiraya kooxda kubadda cagta Manchester City Man City dib habeen ayay markan ku jirta Man City isbedel weyn ayaa ka socda Man City haddii uu Rodri ka dhaqaaqayo waa in rag badan booskiisa la keenaa sababtoo ah waa hal nin oo dhowr qofood u qalma waa sidaa daraadeed booskiisa waxaa loo soo xaabiyey Elliot Anderson oo 110 milyan laga soo bixiyay kudar ayuu baadi oo haatan imaanay oo Man City 90 milyan ay kooxda kubadda cagta Liverpool ka soo siiyeen sheekadu marka waxay noqonaysaa Man City inay si aan caadi ahayn markan isku soo qaalabaynayso xidiga leeyahay ayuu baadina sheekadiisa ay gabagabo marinayaan kaliya ay dhiman tahay in dokumentiyada final stage kala saxiixdo laacibka u soo duulo Manchester si uu tijaabada caafimaad u maro kadibna xidiga la soo bandhigo intaas oo kaliya ayaa dhiman laakiin wax walba way soo dhamaadeen ayuu baadina waa laacib kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhinaca kale to jamaahiirta Barcelona maanta warweyn ayaa u soo yeeraya oo ku aadan xaaladda Rodri deal isdhan 90% sheekadu way soo dhamaatay kooxda kubadda cagta Man City way aqbalayaan dalabka labaad ee Barcelona ee 60 milyan gaaraya way aqbalayaan sida Mundo Deportivo Marca Fijis dhammaan ay wada warinayaan marka Nicolas Rodri wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biro Man City labadii maalmood ee ugu dambeysay xatay qish waxa la helay inay Madrid sugayeen oo Madrid ay ka wardhoorayeen maadaama Barcelona dalab laga diiday dalabka badan Madrid ay keeni karto ay is oranayeen kooxda Manchester City xogaha marka way is yara adkeenayeen heshiiska ma aysan dejinaynin xilliga hore tabasiis u dejin heshiiska Madrid ee kooxda Man City looga doonayay Rodri ee haatan kan Barcelona ee u deji weysay laakiin marka way dejinayaan Madrid soo ma socoto waxay taageen anagu ma doonayna sheekadan inaan galno marka Rodri waa laacib Barcelona ma sheegi karo daqiiqada soo aadan iyo waxa dhici doona maadaama wax walba isbedeli karaan adduunkan oo meela si ku ogeed meel kale ay isku bedeli karto jihada laakiin haatan la joogo Rodri waa laacib Barcelona marka sheekadu waa gabagabo kaliya tijaabada caafimaad inuu maro dalabka labaad Man City aqbasho kaliya ayaa dhiman marka xidigu wuxuu noqonayaa laacib Barcelona waqtiyada soo aadan sida xitaa Fabrizio haatan uu warinayo sheekadu waxay u muuqataa mid gabagaba ah marka jamaahiirta Barcelona waxay leeyihiin baskuweedkii aan raadinaynin muddooyinkanba hadda ay helnaba Franka Dion iyo meermeerisigiisa iyo dhaawacyadiisa iyo kulamada uu ku baxbaxo waaba ka reesanayna ayay leeyihiin marka ugu dambeyn sheekadaana gabagaba ayay ku dhowdahay dhinaca kale to xaaladda Barcelona iyo Paris Saint-Germain iyadana haddii aan eegno Ferran Torres
Ferran Torres heshiis ayuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain iyo Barcelona waxay ku dhow yihiin heshiis rasmi ah inay markaa ka gaaraan xaaladda. Luis Enrique ayaa si weyn uga shaqeynaya laacibka sida ugu soo dhaqaaqi lahaa back differences oo Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto. xaaladdu iyaduna waa gabagabo. maanta heshiisyo badan ayaa dabka saaran saacadaha soo aadan. marka dhiilis dhan here we go waa wada maqlaysiin oo maadaama Ferran Torres, Rodri, Ayubadi iyo xidiga kale lagu magacaabo Barcolaba sheekooyinkooda dhammaan ay gabagaba yihiin oo marka xaaladdu la rabo in la gabagabeeyo. labada dhinac marka waxaa la leeyahay wakiiladu way kulmeen, wada hadal ayaa socda oo la fajibisa. sheekadan waxay u muuqanaysaa mid gabagaba markan ku dhow oo laacibku wuxuu noqonayaa laacib Paris Saint-Germain. xidigan uu cadeeyay inuu Paris doonayo, marka Barcelona waxay rabeen wiilkooda inay cishtaan si ay haystaan, laakiin maadaama rabitaanka xidigu wax walba uu bedelayo, ugu dambeyn way fasaxayaan laacibkan heshiiska Paris Saint-Germain ugu wareegayno markan waqtiyada soo aadan ayaa la gabagabeynaya. dhinaca kaleeto xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo dambeedka bidix. Man United waxay doonayaan xidig dambeedka bidix ayna soo qaadaan. Man United ayaa u dhaqaaqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Club Brugge. United hore waxay u doonayaan Lewis Hall iyo xidiga kale ee Fulham ka tirsan ninka lagu magacaabo Christian Robinson. si walba haatan Man United waxay u dhaqaaqayaan, weliba ay cadeeyeen targetkooda koowaad inuu noqonayo xidigan Arsenal iyaduna mar walba target gareynaysa ee lagu magacaabo Ukraine Zayis ayaa markaa labada dhinac isku hayaan. United waxaa ka go'an macalinkooda macalin Michael Carrick inuu safkiisa ku soo daro laacib dambeedka bidaxa. Lewis Hall shakadiisa way adkaatay, Man United waa iskaga baxeen maadaama Newcastle ay ku adkaysatay laacibkan inuu is iibaheen, xidigana laga dhaadhiciyay inuu waqti kale ku sii qaatay isla James Park. taa waxay keentay United inay meelo kale fiiriso. xitaa Fulham ayaa baabka u gargaraaceen Robinson ay ka doonayeen, laakiin shakadaas way socoweysa iyaduna. markaan United waxay doonayeen xidig ka tirsan kooxda Club Brugge, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. soo kaleeto United waxay doonayaan laacib dambeedka bidaxa uga ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, isaguna liiska ayuu kusoo biiraya, laakiin xidigan lagu magacaabo Ukraine Zayis ayaa markan ah laacibka targetka laacibka Man United sidii weyn u doonayso. xidiga ay rabaan markan inay shakadiisa ay gabagabeeyaan. marka Shadil Xumraa ninkan ay haatan rabaan inay soo qaadaan. dhinaca kaleeto waxaa haatan la gabagabeeyey heshiiska laacibka lagu magacaabo Ousmane Diamonde. ninkan waxaan la socnay in kooxo badan ay doonayeen Premier League, Chelsea, United, City, Arsenal, Liverpool dhammaan laacibkan way wada raadinayeen, laakiin Nottingham Forest ayaa doortay. Nottingham Forest ayaa markaa laacib ka qaadatay. waxaa la gabagabeeyey heshiiska shalay ayaa la gabagabeeyey, laakiin xidigan bishii lasoo dhaafayey bilowgeedii 12 ayay Nottingham Forest Sport Lisbon heshiiyeen, wax walbana isku raaceen laacibku, laakiin haatan ayuu yimid England si tijaabada caafimaad mar wax walbana markan way soo gabagaboobeen. dhinaca kaleeto xaaladda xidiga lagu magacaabo Master Martinelli shakadiisu waa gabagabo. xalay muuqaalkii ugu dambeeyay ayay kula wadaageen in Galatasaray 40 milyan ay direen, shakaduna markan ay dhex marayso, laakiin shakadu waa gabagabo. heshiisku wuxuu ku dhow yahay in markaan la isku raaco oo dhiil is agree oo noqdo xidigan oo u wareego dhanka ay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. marka waan arkayna wixii kale soo kordha min Barcola oo Arsenal ku gacan saray kaliya doortay Liverpool, xaaladda Rodri, Hakimi bin Varane iyo akhbaaradada kale waan isla arkayna wixii soo kordha. diyaa muuqaalka channel la garay kana ka subscribe nasar. goodbye.